xisbiga wadan ayaa munaasabad soo dhaweyn oo qabtay xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood siyaasiyiin iyo taageerayaal badan waxana kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirsaaq Xaliif Axmed mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool Cuqaal wax garad garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood munaasabadan ayaa waxa khudbada kala duwan ka soo jeediyay xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga wadani siyaasiyiin iyo cuqaal iyo wax garad waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaanada ka soo kala baxay ama ka soo diga rogtay xisbiyada kale annagoo ah xisbiga wadani ee gobolka Sool xildhibaanadaas waxa weeye maanta xafladan iyaga ayaa noo qabanay iyo 8 kooxood oo iyana sportis ah oo xisbiga ku soo biiray oo aanu ku wareejinayno maaliyadihii sportiska dad aad u fara badan waa mahadsan yihiin dadka iyo cuqaasha iyo garaadada ka soo qayb galay taabto anigu waxaan ka soo baxay xisbiga cadaaladda ee daryeelka wacid waxaan lahay markaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka ku biiray shaqsi meel taagan baan ahaayo laakiin dad baa i codeeyeen inaan xildhibaan noqdo oo waxay igu codeeyeen inaan xildhibaan aan noqdo xildhibaannimo golahanta aan ku soo baxo codka maanta aan ku fadhiyaana dad shacaba iska le run ahaantii mas-uuliyaddana waa lagaala xisaabtamaya ummaduna ciddii shacabku codkooda siisa qof walba bilaadana waa la weydiinaya maxaa codkaasa anigu suba taray laakiin shacabkii doortay codkooda siiyey ayaa run ahaantii markii horena ii dooranayay xisbiga cadaaladda dareen maanta iyagu guuxoodaan ka fadhin waaye ayay hada wadani haddaadaan gelin ama aan wadani la shaqeyno talay tusaale aadan kula shaqeynin dee codkaygu waan kala noqonaynaa sababta keentay saakiina halkan aan ugu caddeeyo inaan shacabkii doortana u sheego inaan codkayga iyo caqligayga iyo waxtarkayga aan la kaashanayo saaka laga bilaabo guuxaa baxaya wadani inaan kaga qayb qaato dambiyada shacabka maanta halka isugu yimid ee taageerada halkan kale u yimid wadani waxaan umalaynayaa shacabku meesha uu rabo yaanu annana rabnaa marka hore waan salaamayaa gidigiin xisbiga madaxdiisa iyo shacabka qaybo kastaba oo fadhiya meesha waxaan umalaynayaa shacabku meeshuu rabo baanu annagu raacaynaa kadib waxaa farxad weynoo ah maanta in laysugu yimaado annagoo golihii deegaanka barkooda ama loo meeroodoo weliba aleeri marka aanu isugu yimid maanta xisbiga wadani aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa soo dhowaada oo idin soo dhoweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa xisbigu waa xisbigiinnii ku soo dhowaada waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ex maayir cabdiqaadir jaacsanugu waxaan ahay dhulka iyo cadar heeraha degaana waxay soo beer qaaday markaan arkay halkay ku socoto ayaan ku soo kacay madaxweynuhuna waa muuqdaa ragga ku hareeraysan madaxweynaha ragga ku hareeraysan baaba idiin muuqda inay kii guusha tahay ragga ku hareeraysan waxaa la odhan jiray berigii hore marka reeruhu guurayaan duq jiriidka ka reemo oo jiibiyaal rartaa muhiimaddu waxay tahay wixii danta iyo dalka danta ugu jirto waxa nafteena danta ugu jirto waxa wiilka dambe dantiisa ugu jirto baa horta inaga muhiim inoo ah xusbiga aynu maanta ulme waa wadani waa wadani wadani waxaynu iska xignaa xusbiyada kale iska dal baynu isku nahay xusbiga wadani baynu soo saaraynaa maanta xusbiga wadani baynu soo saaraynaa oladii hore biyo qaraar wayna dhaafin waaye sidii odaygii hore sheegay biyo macaan ninka keenaya unbaynu ka rabnaa adduunka ingiriiska gumaystay taraawiishii wadani bay ahayd oo way iska kicisay waxa kale waa wixii la gumaysanayo la watay ortorinta ogaad waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo war cabdirisaaq oo inaadeero waxaan kugu boorinayaa oo aan kugu wareejinayaa darwiish keligay baan ahaayee maanta dadkii oo dhan baad haysataa xildhibaanadii oo dhan baad haysataa oo ninkii ugu aktifsanaa hormuud u yahay meeyay ninkii xoogga weynaa maasha allah ilaahay kuma badin meel cidla ah inteenan oo isku mabdaca oo isku meel wuxuu wada wadna
الله سبحانه وتعالى سوك إن كان هالكنا يا مادل سبحانه مرك حين تحارو عادم ما هاد علنا يا ده قرب كايجا حيل دبانا ده شرع السياسة نوع سبحانه تعالى سكمله وده قورن إن رسول وامد حل مدوية سجارة لبطن الله كرق على مره نك ما هذا يا إنه رسول سجارة تبع وشي يا هيو منهن حل مد بعلون هاي يعني لقو تشن أنا وده ما أنت يا رسول أو ما دحيل أو ما تشيل مروين كلا عقل ذيله علماء الدين كده وحنا كبير نيحس بيجا وداني. هو يا مالية ده حس بيجا وداني عبد الرزاق خليفة أحمد. أيه كسر دوي قلها ديجان ك. أيه كسر بيري حس بيجا وداني. سدوا كلنا أقرب رياض جدنسيجي. استيت كوحول كديسن مجال ده الله سبحانه. هو صلى الله مبارك على النبينا محمد. عندما مرت الشرف تكسر قيد بشين حفلة دم. سدوين تا. أيه كسر دوي إنه. حلبان نذا قل هالديجان كدقم الله لاس عنود السديد ده يقصو بيرحس بجوادني وقاشة وحجارت كا هوين كا للنيردا سبورتس كا يده ما بنشوف انتهى لاس عود هالكم فرديا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي وحنوت عاد سلوينية. حل دیوان ندا گل هدیه کن که دکمه دلاس آنود یکو صوت بیاره حس بگو ودنی وان اگم حد نقیه اینا یو دورتان حس بگو ودنی وایو آقون سلام اینو یه حس بگی تنتی اومدی صوت دورتای ای که امینه یه اینو یه هی اد یه اد بر اگم حد نقیه سدید حل دیوانه هلکم فریه یه آفرتی حل دیوان یه یو خوری یو صوت به حس بگه مورد علی ستر تیفی لا سعنا